Rebecca Chebitay oo dhalatay dalka Uganda oo ahayd ciyaaryahanad ciyaaraha fududa ayaa waxa la soo wariyay inay u geeriyootay dhaawac daran oo ka soo gaaray dab uu qabatsiiyay nin ay xiriir hore lahaayeen. Ciyaaryahanadan ama orodyahanadan oo da'deeda lagu sheegay inay 33 jir ahayd oo dhalatay dalka Uganda ayaa waxay ka mid ahayd orodyahanadii ka qayb galay ciyaarihii Olimpikada ee sanadkan ku soo dhamaaday magaalada Paris. Sida ay sheegayaan maamulka waqooyi galbeed dalkaasi Kenya oo ahayd meeshii ay gabadhani ku noolayd isla markaana ay ku tababaranaysay ee dalka Kenya ayaa waxa ay soo wariyayaan in gabadhan la beegsaday kadib markii ay ku soo laabatay gurigeeda iyadoo ka timiday meel kaniisada oo ay ku soo cibaadaysanaysay. Booliska ayaa waxay sheegeen inay socdaan baaritaano balse waxay walaac ka muujiyeen inay waayahan dambe soo badanayaan beegsiyada la beegsanayo hablaha ciyaaraha fudud ee qaaradda Afrika. Xiriirka ciyaaraha fudud ee dalka Uganda ayaa waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin geerida ciyaaryahanadaasi ciyaaraha fudud ee geeriyootay. Orodyahanadan u dhalatay dalka Uganda ayaa waxay ku geeriyootay isbitaal ku yaala Eldoret ee dalka Kenya sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee dalka Uganda. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121